السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرين جنالك مركز السود وهذا أدي هذا ومهتنتين من توجه جمعة ونكسن لبي اللباتنك بيش اللبيتونات سنة كلابة كون يسد حي اللباتنك مقال كانوا حربائنا نوغها الله أرمها حدك يسدو كله دادكي أغف ربضنا أو مالمهي قدن بيسو غاري حدك مريكن كولا وداغو مكسيكو وحدك كوفريد وحاس راكيشا إذا ماذا حدك جوكتا إليهين هذا سدح دي مالموضة لسودا في تردي أغف بضنا دي تاريق ده isoo diiba saddex maalmood isku xigta ayaan la kulanay waxa leen maalin kasta in ka badan 12 kun ilaa 14 kun inta u dhaxeysa ayaa isoo diibaysay saddexdi maalmood ee la soo dhaafay taasina waxay tahay tiradii ugu badnayd ee isoo diibta dadkan waxa ay soo marayaan dhinaca Mexico qarkood waan soo lugaynayay dhahayn markii la xiray tareenadii iman jiray gobolka Texas oo dhinaca Mexico ka iman jiray iyo dhowr meelood oo gobolada California Arizona iyo waliba taxis meela ay dadku ka soo gali jireen meela baabuurta ay mari jirtay tareenadaasi oo la joojiyo hadda ganacsatada gaar ahaan beeraleyda ay si aad u qeylinayaan oo ay leeyihiin waa in la furo marka arintan ayaa waxa ay sababtay in labada madaxweyne ee Mareykanka iyo sidoo kalena madaxweynaha wadanka Mexico ay shalay qadka taleefanka ay ku wada hadlaan arintaas gadaal ayaa idin kala wadaagi doonaa laakiin gudoomiyaha gobolka Texas oo ognahay isniintii la soo dhaafay inuu saxiixay sharciyigii ugu adkaa ee dhinaca immigrationka oo haddana dacwado fara badan laga gudbiyay kadib markii la yiri shaqadan shaqadii ma ahan gobolka Texas waa shaqadii dawladda federaalka isla markaana hata ciidamada sharifka xitaa waxaan arkay booliska gobolka Texas waxay leeyihiin anaga sharciigan ma dhaqan gelin karno maadaama uu yahay sharci ka soo horjeeda xuquuqda dadka soo galootiga marka waxa laga yaabaa ilaa iyo maxkamada sare in la isla tago kadib markii gudoomiyaha gobolka Texas sharciiga si adag uu isniintii la soo dhaafay saxiixay laakiin qaar ka mid ah dadka Mareykanka iimaanaya oo Mexico soo maraya hadda waxay leeyihiin dawladda Mexico ayaa waxay naga caawinaysaa in aan dhinaca Mareykanka soo aadno si sharci darro ah ugu soo tahriimno hadda meesha ugu daran waa Eagle Pass Texas oo dadkan faraha badan aad arkaysaan meesha barxadda ah dhooban waa dad soo lugay intooda badan oo daalay markay soo gaaraan halkaas ay qaar kood hadda waxay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah loo fidiyo xaaladooda caafimaad oo aad u xun ayaa sidoo kale halkaas ay iimaanayaan ilaa 14 kun ayaa waxay leeyihiin hadda halkaas ku sugan oo kaliya waa Eagle Pass Texas ee gobolka Texas waxana dawladda Mexico oo horey u xiri jirtay dadka dhinaca Mareykanka soo aadaya hadda ay u muuqataa inaysan celinaynin isla markaana aysan xireynin oo ay u ogolaanayso in ay dhinaca Mareykanka soo aadaan markii hore waxay u celin jireen dhinaca xadka Mareykanka xadka Mexico uu la wadaago gobolka Guatemala ay ku celin jireen laakiin hadda arintaasii waa ay joojiyeen oo dad fara badan oo soo dhaxmaraya ma diidayaan inay soo dhaxmaraan oo dhinaca Mareykanka ay soo aadaan waxana sidoo kale ciidamada xadka jooga ay leeyihiin gaar ahaan Eagle Pass Texas arintan waxay dhibaato ku tahay dadka degan magaalooyinka yaryar ee ku yaala goobaha dadka sida sharci darrada ay uga soo galaan waxana ciidamada xadku ay leeyihiin magaalooyinkaasi oo aad u yar dadka ku nool ay aad u yar yihiin ayaa waxay yihiin magaalooyinka dhibaatada ugu badan dareemaya ugu badnaa isniinta hadda la soo dhaafay 12,600 ayaa 48 saac gudahood soo gashay hadda magaalada Eagle Pass oo 28,000 oo ay ku nool yihiin hadda waxaa ku sugan 9,907 dadkan soo galootiga sharci darrada oo 82 saacadood gudahood ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen arintan marka waxa ay sababtay in sidoo kale labada madaxweyne ee qadka taleefanka ku wada hadlaan gudoomiyaha gobolka Texas waan ognahay inuu basas u soo saaray dadkan soo galootiga sharci darrada magaalooyinka dimuqraadiyiintu ay maamulaan hadda sheekadii waa uu bedelay diyaarad ayuu u bedelay magaalada Chicago ee gobolka Illinois waxaa jiray in basas uu soo diray basaskii marka dadka halka ay rabaan ay ku daadinayeen kadibna ay ka tagayeen arintaas waxaa amarka soo saaray mayorka magaalada Chicago Brandon Johnson waxana uu yiri basaskan halka ay rabaan ay dadka ku daadinayaan arintaasina waa sharci darro marka waa in ganaax lagu soo roga markii ganaaxaasi marka uu bilaabay waxaa laba habeen ka hor gudoomiyaha gobolka Texas oo diyaarad soo saaray dadka badan 100 qof oo soo galootay sharci darro ah airport ee la Chicago ayuu ku soo dajiyay laba qof ayaa la socotay waxa leh labadii qof oo la socotayna waa carareen Uber ayaa halkaas ka qaateen oo xitaa lama qabanin marka arintaas ayaa waxay noqotay mid lala yaabay waxa uu yiri marka maadaama xadka uu amaan ka dhigi waayay madaxweyne Joe Biden oo siyaasadiisa xadka iska furad culayska saaran magaalooyinka gobolka Texas inaguna waan kala yareeyneena oo magaalooyinka dimuqraadiyiinta ayaan u direyna marka gudoomiyaha gobolka Texas wali waxa uu ku madaxdeegaya in arintaas la xiriirta
sidii uu dadkaas u galo tagaa magaalooyinka dimuqraadiyinta ugu soo diri lahaa waxana uu sidoo kale sheegay bishii May markii waraaq uu diray gudoomiyasha gobolada 49 ka gobol marka laga reebo gobolka Texas oo isagu gudoomiye ka yahay uu yiri waa in gacan aad iga saysaan amaanka xadka koofreed ee Mareykanka la wadaago Mexico 13 gobol ayaa ka soo jawaabtay yiri hadda ciidamadooda iyo waxyaabo kala duwan soo diray oo hadan amaanka xadka koofreed ee Mareykanka la wadaago Mexico nala sugaya sidoo kale arintan waxay sababtay in madaxweyne Joe Biden uu codsado inuu qadka taleefanka kula hadlo digiisa wadanka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador iyadoo sidoo kale ay shalay qadka taleefanka ay muddo saacad ka badan ay ku wada hadlayeen waxana ay muhiimadu ahayd sidii wax looga qaban lahaa soo galootiga sharci darada ah ee iska soo haajiraya wadamadan ku yaala bartamaha koonfurta yuulib ee Waqooyiga America oo dhinaca Mareykanka u soo haajiraya Mexicana soo dhaxmaraya hadda waxa la isku celcelisahan maalin kasta dadka soo gudbaya waxay gaarayaan ilaa 10,000 ama buu ay ka badan yihiin isku celcelisahan sidoo kale waxay ciidamada xadka joogay leeyeen goobaha la yiraahdo holding facility oo dadka lagu sii hayo ka hor inta aan Mareykanka lagu soo daanin isla markaana lagu process gareeyo 27,000 oo qof ayaa hadda ku jirta marka tara intaas ka badanna lama geyn karo ilaa ay qaar halkaasii ku jira laga sii daayo marka labada madaxweyne arintan ayay si weyn uga hadleen oo wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa waxana sidoo kalena wada hadalkooda uu salka ku hayay arrimaha soo galootiga sharci darada ah oo iyagu buux dhaafiya xadka iyo sidoo kale goobaha kale ee dadka lagu sii haya sida afayeenka ammaanka qaranka John Kirby uu sheegay labada madaxweyne muhiimadda wada hadalkooda waxa uu salka ku hayay arrimaha dadkan soo galootiga sharci darada sidii wax looga qaban lahaa waxana madaxweyne Joe Biden uu sheegay arintan ma ahan problem Mareykanka haysto oo kaliya laakiin waxa uu qayb ka yahay problemka guud ee caalamka waxana uu sheegay in arintan aan wili hore loo arkin labada wadan ay u baahan yihiin dadaal wada jir ah inay sameeyaan si wax looga qabto arrimahan soo galootiga sharci darada sidoo kale labada madaxweyne waxay isku abkarteen in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas iyo sidoo kalena Homeland Security Advisor ka wasaaradda amniga gudaha aqalka cadaweynada kala talisa madaxweyne Joe Biden oo la yiraahdo Elizabeth Sherwood Randall in maalmaha soo socda ay u safri doonaan dalka Mexico isla markaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha waddankaasi Andres Manuel Lopez Obrador waxaana ay sii wada doonaan wada hadalkii labada madaxweyne ay shalay bilaabeen iyo sida wax looga qabtay caqabadaha dhinaca xuduudda ee hadda taagan waxaana inta badan diirada lagu saari doonaa wada hadalkaasi sidii loo yareyn lahaa qulqulka dadkan soo galootiga ah ee labada wadanba dhibaatada ku haya Mexico dhibaato ay ku hayaan oo dadkaasi markay soo gaaraan maadaama ay daalan yihiin horey Mareykanka kuma soo gudbi karaan waa inay halkaas ku nastaan Mexican waxay ku qasbataan dadkaasi hadii aysan celin karin oo dhinaca xadka Guatemala aysan ku celin karin isla markaana aysan xiri karin inay u ogolaato in dhinaca Mareykanka ay u soo gudbaan iyo sidoo kale labada wadan sidii arrimahaasi ay wax kaga qaban lahaayeen sidoo kale afayeenka aqalka wakiilada ee Kongreeska Mareykanka oo nin Republican oo la yiraahdo Mark Johnson ayaa shalay waxa uu waraaqdan idin muuqata uu u diray madaxweyne Joe Biden waxana uu yiri madaxweyne waa inaad isticmaashaa awooddaada fulineed isla markaana gabi ahaanba sharciyada immigration-ka aad joojisaa oo hakad gelisaa waxana uu xaqiijiyay inuu ugu baaqayo in siyaasadihii adkaa ee Trump uu dib u soo celiyo kuwaasi oo dadkii ugu yaraa Mareykanka sharci darro ay ku soo galeen 4 sano ee Trump xilka hayay waxa uu maafiyeenka aqalka wakiilada ee Kongreeska Mareykanka ugu baaqayaa madaxweyne Joe Biden inuu isticmaalo awoodda sharciga immigration-ka oo la yiraahdo 212F isla markaana ku jira Immigration and Nationality Act waxaana madaxweynaha ugu baaqayaa inuu dib u soo celiyo siyaasadihii Trump oo ahaa in xadka la dhiso iyo in siyaasadii Remain Mexico oo dadka dhinaca xadka Mexico lagu celinayay inuu dib u soo celiyo isla markaana uu ballaariyo isla markaana uu dadajiyo dadka laga soo qabanayo gudaha waddanka Mareykanka oo la tarxiilayo marka afayeenka aqalka wakiilada ee Kongreeska Mareykanka oo ah nin Republican madaxweyne Joe Biden waraaqdaasi ayuu shalay u diray waxana uu sheegay in arintan loo baahan yahay dadka loo ogolaanayo Mareykanka sida xafiis ahaan xafiis bini'aadnimo inay ku soo galaan in case by case loo eego waraaqdan ayuu marka shalay u diray madaxweyne Joe Biden waraaqdan shuruudaha ku qoran waxa kamid ah 4 talaabood in madaxweynuhu qaado talaabada koowaad ayaa waxay tahay in loo baahan yahay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo gabagabeeyo siyaasadda la yiraahdo catch and release oo qofka marka la qabto isla markiiba la sii deynay Trump wuxuu isticmaali jiray catch and deport qofka marka la qabto waa la masaafurin jiray marka Biden wuxuu leeyahay siyaasadan catch and release ka waa inuu joojiyaa isla markaana la xiraa dadka sida sharci darrada ah meelaha Mareykanka laga soo galo ka soo galayo waxa uu sidoo kale uu leeyahay waa in la joojiyaa xafiiskan dadka loo fidinayo gaar ahaan wadamada Latin America xafiiska bini'aadnimo isla markaana
شخصي شخصي أما كيس كيس لو إيجو أرنتن سلامر كان عدد كم فرها بدن عفس كله في دنيا الجوجي لا يصدم كنا يا بالكستا ما ممكن مدحين جو بايدن إن ودم هذا سي كوبا نيكاراغوا هايتي يا فنزويلا إن كي مدن هو قلاده سلو كلو حوله هاي وعنا ديب أسوء لسا سياسة ذي أتكا ما ممكن كهوري مدحين ترامب سلامر كان وحويري دولة المكسيكو وعنا كلو هذا الشا سياسة ذي ريمين المكسيكو برنامج ومددك عندنا عن مكسيك أي سي جوجان وعن مريكن كله قلنا إن أنت كيسس كذا سدوك لجدة جيسنا يو ددك مجنجلي دون كان سدوك لو إن عدد السلاسارة يوليها ودم بيتي قذب كأفراد وحولي هاي إن لبلاريو إن ددك إكسبرايد ريموفل إن ددك جودها ودن كمريكن كله جس وقابن كرو سلامك كان سدوك له ددك هسيمر كلبارك دب سدك دجا ودن كله جس ساري كرو هذه إيشن ددك هسيو قل من إن مجنجلي لسيو waxa sidoo kale leeyahay waa in dib loo bilaabo darbiga Mareykanka uu ka dhisay xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico oo Trump uu horey u bilaabay marka waraaqdan qodobadaasi shanta ay ku qoray yihiin ayaa oo shalay u diray madaxweyne Joe Biden isla markaana waxa uu leeyahay arintaasi waa inaad wax ka qabata marka arimahaasi ayaa xadka ka soo kordhay labada madaxweyne shalay qadka taleefanka ay ku wada hadleen wasiirka arimaha dibadda wasiirka amniga gudaha iyo la taliyaha wasaaradda amniga gudaha ee qalka cadna maalmaha soo socda iyo Mexico tagi doonaan si madaxweynaha Mexico ay arimahaasi ay kala soo hadlaan marka arimahaasi ka soo kordhay xadka ayaan rabay inaan idin la wadaago laakiin waxa la leeyahay maalmihii la soo dhaafay tiradii ugu badnayd ayaa xadka si sharci darro ah uga soo galeysay goobaha dadka lagu hayeena waa ay buux dhaafeen ka hor inta aan dadkaasi Mareykanka lagu siidayn sharciyada sidoo kale sanadku ka shaqeynayay maanta ayay ahayd in hadii la isku raaco heshiis in la saayn ay u codayaan aqalka sanadka laakiin waxa muuqata iyagoo wali heshiis aan ka gaarin in ay aadayaan fasaxida Christmaska iyo sanadka cusub January marka la isku soo laabto ayaa sidoo kale sharciyadii dhinaca in aan laga dhiga xadka iyo lacagti la siin lahaa Ukraine iyo Israel waa isku xiran yihiin hadii marka aan heshiis laga gaarin sharciyada immigrationka oo qodobo adag ay ku jiraan dimuqraadiyiinta qaarkoodna ay ka soo horjeedaan waxay noqon kartaa hadii aan la isku raacin Ukraine iyo Israel leenaysan xali doonin wax lacaga marka wayna arki doonaa January marka fasaxdaasi uu Congress ka soo laabto hadii heshiis uu ka gaaro qodobkaasi immigrationka oo ku xiran lacagaha Ukraine iyo Israel la siin lahaa intan marka la kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.